ilaahay baa mahad leh maanta halkan isugu keen keenay ina garansiiyey inaynu u soo jeesanno waxaynu horu garan weynay ilaahay una garansii baan leh dhammaan marti sharafta ciidamada madax dhaqameedkooda mucaqsaba ha noqdee dadweynaha sharafta leh ee faraha badan ee halkan isugu yimi waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan waxaan la qabaa dhammaan odayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen baan la qabaa awalan waxaanu qaadannay oo hirgelinaynaa oo ballan qaadaynaa oo u sheegaynaa ciidamada iyo cid kastay khusaysaba qodobadaa siddeeda ah ee aanu halkaa laga sheegay inaan wada qaadannay oo la dhaqan geliyo oy sideeda u dhaqan galaan sida odayaasha hore sheegeen nabadda waa lagu hawshoon jiray oo cid waliba isku deedo cid waliba way inoo timi hadday dowlad tahay hadday guurti tahay hadday culimo tahay hadday ummadda dhammaan reer somalilan tahay cidaan isku dayno inoo imani ma jirto waxaan isleeyahay maanta halkii ay ka xidhmi lahayd baa ilaahayna waafisiyey baan isleeyahay haddaynu ku fara adeegi weyno oo maanta dayacno taa waxaan u malaynayaa dee wax damoo laysugu yimaadaa ma jirto nin ka mid a saraakiisha halka aynala joogtay afarta sannadood joogtay wuxuu yidhi reerkaygiio intaasoo jeer la qalay oo dhakhtar taalla baan u tegi kari waayey ilaah baan idinku dhaariyay maxaynu ugu nixi weynay inamada afarta sane inala joogay maxaynu isugu nixi weynay innagu magaalada ceeref weyn waxay ladda tahay magaalooyinka waaweyna maanta somalilan ceeregaabo burco hargeysa waa ladda isku xilli bay samaysmeen ama la degay maantana qaabkay u taallo waynu aragnaa yaa ka reebay dadka innagaa ka reebnay horumarkii baynu ka seexannay wax kasta oo noloshu ku taabogelaysa baynu ka jeesannay xumaan iyo dagaal baynu iskula jeesannay ilaahay naga dawee baynu leenahay haddii ilaahay maantu ina garansiiyey ilaahay aynu ku fara adeegna waar ma ku fara adeegnaa aynu ku fara adeegna oo siday tahay aynu u shaqayno marka hore waynu isbaryaynaa qof walba uu nabadda qaado baynu leenahay inanka cadhaysan ninkaa horuu qaadan waayey nabaddaasi ay si kale ula muuqato waa jilib salaax iyo bari aynu ku leenahay ka qaadan waaya dhinac baynu uga soo wada sheegnaa gacan bir aynu ku qabanaynaa maanta wax laysu turaya iyo cid loo turaya midna ma jirto hadday tahay mid qori lagu qabto hadday tahay mid qori magaalada la soo galay hadday noqoto nin kaleoo wax maagan maanta cid loo turayaa ma jirto taa ogaada reer ceelef weynow taa ogaada sidaa la sheegay beelaha kale ee reer ceelef weyn ama deegaanka ah ee dhibaatadu gaadhay sidaa odayaashu sheegeen dee waxay lahaan jirta bay leeyihiin sharaf iyo wanaag baanu haynaa gacan marin iyo in lala xaalaabaa nagu waajiba qof waliba waxa uu leeyahay baa loo goynayaa maanta war ha laysu sugo tolow nabaddaana nagala shaqeeyo nagu taageera intaas waa intaa ciidamada waxaan leeyahay waqtigii aa guryihiinii tegi lahaydeen insha allah in yar baa ka hadhay ilaahay nabad ha idinku geeyo bal intaa inoo hadhay nabaddaa cidna ha u turina amar buuxa qabtaan amar buuxa ayaa haysataan kaa qabataan kaa quriga ku qabataan kaa ka qaadan cid idinkaga dabayn mayso sharcigaasaa marinaysaan waa ballan weeye taas sidaasaynu isku ognahay deed barbarkay ka baxdaan waa bakayla qaleen maanta qof waliba inuu halkiisa inta ku beegan uu qabto ardayga halkaas soo taaganna ha noqotee oo nabadda aynu u wada gutanno saacaddaa aynu halkaa ka dareenno laga bilaabana magaaladu way isu furan tahay qof qori la dhex mari karaa ma jiro ninka lagu qabto askarigu halkaasuu ka bilaabaya iminka qofka lagu qabto waa laga qaadaya ninkii masaajidka kusoo tukanaya ninkii makhaayadda ka soo shaahaya dukaamada ha la wada furo ha la wada furo saaka markii halkaa laga soo baxay waa arkay qaar yare gabanayo ole war malaha baashu dhab maaha warana ugu horeynayo halkaa lugeynaya baan halkaasan kasoo dariiqaa dheer baan soo maray wax ila hadlaya wax isalaabo isacabiye mooye wax kale ma arag waar ha kala biqine bahasha ku dhiirada oo isu wareega oo isu furma oo dadka isu fura oo isu furma oo isu salaamo laabta issaara
انت اصلا كغا بحيا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ابو ماسي اي سلطانكو يمكن روح عنو يا بقر عثمان او محمود محمد صعب قال له تو بقر.